مدحوينها جمهوريه فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود او كاقب غلي حسك سند قورة ذا لحذانية لباد ايه كسوريغتي مركي اي كحروبين قبل لدى كونفريد ايه دالك قميستيه تليانيغ ايه من نمدي لباد قبل ايه وقوي ايه كونفر ايه دول استاغي منان تاوسين ايو حقيقين تا الصومالي او هشيس اه مدحوين حسن شيخ ايا حسي لباتوين كعريامية دولة نمدى الصوماليات تان ايا انتي حر نمدى كدب اي اقوه الرئيسو قلبي شبك ايا كالسوني درادة شعبك الصوماليات كسوغاري الدولة دودة اساقو تلمامي مهيمة دا اي لادة هاي إلا دايو لباتوين كيدا عاي الدولة دون اي منان سينيسو هشيسين دادك الصوماليات ايا حلو هالدة تبشوين كجراء dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xurriyadda laga qaatay kadib way dheerayd wayna farabadnayd laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa dhibkii waqooyi ka dhacay waana waxa ilaa maanta oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo toban sano kadib weli aanu la tacaalayno in aanu xal u la'nahay dhibkaasi kalsoonidii bariga jabtay dhaawacii gaaray kalsoonidii dhex taalay shacabka Soomaaliyeed in aan ka soo kabano waxay sii maraysaa dhowr iyo soddon sano khibradda ugu fiican ee aan taas ka baran karnaa waa in qalbiga dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo dhaawacna aan loo geysan ayuu yiri mudane Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xornimada dalkeena loo soo maray hal gandheer kaas oo sababay in 26ka Juun ee sanadkii 1906 ay noqoto magaalada Hargeysa goobtii ugu horeysay ee laga taago calan Soomaaliyeed oo xor ah ayna tahay maalintaasi maalinta xurriyadda halka maalinta 2 Luulyana ay u astaysan tahay maalinta midnimada 26ka Juun waxay taariikhda dalkeena ka gashay inay tahay maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciid Soomaaliyeed maalinta dhabta ah ee la dhigi karo maalinta xurriyadana waa maalinta 2 Luulya waana maalinta midnimada oo ay labada qaybood ee Soomaaliya la qaybiyay ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xusay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay saameynta abaaraha waxa uuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dadaalada ay dawladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha ee haatan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.